munaasabadda balaaran ee hamaamuskeeda sida heer ka sare loo soo geemgimay isla markaana la isku soo dubariday kuna qotantii 1700 iyo dheeraad arday oo noqonaya dufcadii labaad ee ka qalin jabiyay jaamacadda Islamic Online University fari ee magaalada Hargeysa ayaa saaka lagu qabtay isla magaalada tan Hargeysa halkani waa mid ka mid ah hoolka waaweyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansour ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa oo saaka si mugyeemisan leh ay u soo buuxdhaafeen mas'uuliyiinka socday xukuumadda Soomaaliland xubna ka tirsan hoggaankaas caata siyaasadda mas'uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University fariicay ee magaalada Hargeysa boqolaal ka mid ah ardaydu wax ka barta jaamacaddan oo ay kulamaan yihiin waalidiintooda waxana barbilow kulankan ay bafulay isla markaana si qoto dheer uga sheekay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddan soo martay tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay shaqsi ciid cabdilaahi siciid mas'uulka ugu sarreeya faraca magaalada Hargeysa ee jaamacadda Islamic Online University وشقوي في عن قبطيبة ودن ككتشرة كان عدا هرقيسة انفيرستي عمود انفيرستي ورمتي شقوي بدنا شرف لقبطي كدب وحنو هندسنا اما انو اختراعنا اما انو انوفيت قرأيناي قابسك ايو انتر ديمان ايه كدب محبرة شدينا انا انو انو بوحنو سيار رمتي عدقوار كيسان بروشور اسكورتي نيالا لح كل يدود او انلاين نحو امركي كوباد ودنك رمتي هدية بين ما يانو launch gareeyay ba ayaan ku horeeyay oo ku horbaray 2013 baxay ee hadii la oran karo dadka ku jira suuqa shaqada ee shaqeeya barnaamijyo tayeynaya saddex barnaamij oo sanadkii horna runtii aanu idii sheegnay shaqadoodii inaanu bilaawnay ayaa inoo gabagabowey oo aanu hadii baad maay koodeeda bilaabayna waa barnaamijki mastering spoken english ka ee ka dhisay dadka spoken ka oo macallimiinta dhigaysa halkan fadhido barnaamijka academic writing ka oo lagu talagalay ardayda jaamacadaha sanadka u dambeeyay buugaagta qoraysa inay qaataan iyo barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku diyaarino dadka u galaya imtixaanaadka hadii bayd maayo toofalka iyo IELTS-ka la yiraahdo dhankooda waxay igna hadalka halka isaga daba maray kana jeediyay weerar kala duwan oo ku qotomay waano dardaalan iyo sidoo kale hooga tusaaleyn ay u jeedinayeen ardayda xubna ka mid ah barayaasha jaamacadda mas-uuliyiinta ugu sarreeya qayb ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa ardaydu halkay wax ka baranayeen iyo kooraska inuu hambalyeeyna ardayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay baa mahad leh ardayda quruxda badanna waxaan leeyahay hambalyo weyn baan idin soo jeedinayaa jaamacaddeena waxa la dhahaa Soomaaliland marka laantay sidii ku guuleysanayso maan doonayaa inaan ku xasuusiyo laantay waxay ku guuleysanaysaa inay saxbashaan qoloqolada iska deeysaan gamcaha isqabsataan wada jirtaan waayo waxay isku xidhan inay naftaada horumarto waxay kaaga xidhantahay Soomaaliland horumarta waxna yaguna halka dhankooda ka hadlay injineer Faisal Cali Waraabe iyo mas'uuliyiin ku hadlay afka xisbiyada wadan iyo sidoo kale kulmi iyo waalidkiina waalidka maanta idin suurto geliyay inay wax idin baraan in badan oo qeyrkiina ayaan jaan sidoo kale waxaan leeyahay luqadda faransiiska ha lagu daro oo aan arkay inaanay ku jirin waayo luqadahaasi waa luqado sanado badan la qoray wax badan baa ku duugan markaad wax badan akhrido ayaad wax badan oo xikmada dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Axmed Xuseen iyo sidoo kale wasiirku xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashid Ismaaciil Kaahid waxa weeye horta waxa aad barateen waa luqad luqaduna dhammaad ma leh oo ma dhamaanayso ha oranina qalinkii baan jabinayo halkaas aan ku joojinay ha oranina luqadu dhammaad ma leh oo meel ay ku dhamaato ma leh luqada laboqol iyo shan ta arday ee ka qalin jabiyey waliba khusuusan dhinaca hablaha ah aad baan u hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay congratulations marka xigtana macallimiinta iyo maamulayaasha ayaan u mahad celinayaa jaamacaddan Islamic University Online marka xigtana
وحال إديك عد سنة نا أرتيه هاي المعلمين بعد ما كان يسوب التشين مرضى قليل جلسين وحنا هالك جنانة كي إسلام مناسبة دن مسؤولين تجمع عد إسلامي أونلاين يونيفرسيتي عشادو ينكو قدونسين حبنا كتير سن حكومة دا أي تمامين إنسوين أو كقريب جلين تأكلين تيجي قريب استاجع تجمع عدني وحنا دنكو ده هالك جنانة كي لقو قدونسي شادوين أرتيه ديك قليل جلسي كلية اللغة دا إنجليزية تجمع عدني أي أنت بدن قريب كقالتا كوب انتا كروقات كيسيدو كلا تاقيري دادا ايرتا ايدان كردي سيدا لوقا دافك انجريسيقا وانا متكمي دا جامعة دا هاقو ووينا كديسان مغانا دارجيسا اي دالي يرادو كافلحين هيكسيقو دا مستقبل ايسيدو كلا كروقاتي دودا كوادال كلوقا دافك انجريسيقا او فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جاي سوماري كيبل مغانا دارجيسا